ka skof kisato so baad da wata soo roqa aniga ma leeyna hawada gacantaada midig farta yasuulka ugu horeeso waxaa loo isticmaali doonaa qalab ay wataan ciidamada booliiska kaasi oo si fudud ku sheegi doono inaad ka mid tahay kooxda al-shabaab mar kale waxa uu caddayn doonaa inaadan wax cilaaqaada la lahayn kooxdan booliiska waxa uu saaxiib dhow la noqday dhallinyarada kooxdan iyaga oo markaa ku soo qabtay howlgal waxaa lagu wargeliyey caawa inay tahay jimco booliiskana uu diyaar u yahay wakhtiga ugu badan inuu ku bixiyo wakhti la qaadashada dhallinyaradan si loo kala saaro kooxaha dembiilayaasha iyo kooxaha kale aan wax dembiya lahayn barxaddan waa xaafad ku taalla suuqa xoolaha lix sano ka hor booliisku sidaan howlgal uguma samayn jireen sababtoo ah waxaa awood badan ku lahaa kooxaha al-shabaab xitaa mararka qaar haddii aad tahay ciyaalka xaafadda suuqa xoolaha ama qof ka imaaday suuqa xoolaha iyo degmada hiilwaa oo aad joogtid magaalada gudaheeda dadku cabsi iyo indhataag ayay samayn jireen laakiin hadda wax walba taa way dhammaatay kadib markii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee laamaha amniga ay lugta ku badiyeen gudaha xaafadda suuqa xoolaha taasi oo fududeysay inay ka wada baxaan kooxihii dhibaatada ka geysan jiray al-shabaab suuqaas ay ujeedid oo kumka qof oo dabanaag taagan yihiin aalcanub salol soo baxa markaasoo qof walaalka ah qaraabadaada ah muslin ah oo hortaada xabad ugu dhufanaa madaxa ciidan boliisa ku imaanaayo waa laga qabanaa deqlaa waa laga qabanaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay-adda nabadsugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga maalmahan aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taageeraynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka al-shabaab iyo isk howlgalkani maaha midkii ugu horreeyey oo socday howlgalkan oo socon doona intii magaaladani ay ka naqanayso magaalo nabada dadkooda ay ku hoyanayaan nabad saaad ujeedeen dad badanaa la isu keenay baaris iyo filtareen lagu sameeyey kadib waxaa laga helay xubnihii la tuunsanayaal ah waxaa lagu sami doonaa baarisa lagu samayn doonaa kadibna ciddii ku caddaad sharciga la horgeyn doonaa waa mahadsantihiin saraakiishii operationka qayb qaadatay howlgalkaana waa socon doonaa